waxaanu maanta oo ay bishu tahay 8-daadkii bishii 8-daadkii bishii 8-daad 2019-ka aanu shir jaraa'id ku qabanaynaa degmada Cilifweyn aniga iyo odayaal kale oo beesha ah. Taas waxay daaran tahay qodobo dhowr ah bay daaran tahay. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin horta marka ugu horreysa waxaanu taaseed uga diraynaa hadalkii janaka soo yeedhay odayaashii iyo madax dhaqameedka heegiyay ka hadlay degmada Argaabo ee gobolka Salaag. Hadalkaasi hadal meyda buu ahaa, hadallo waa meyd, hadallo waa xay, hadal meyda buu ahaa. Hadalkaa waa ka tacsiyadeynaynaa, waxaanu kaloo raalligeli siinaynaa beeraha harti ee uu iska gaadhay hadalkaasi ayaanu iyaga la taasi u diraynaa. Waxaan leelahay raalli baad ka hadalaysaa hadalka xaaliya abolojeest waa ka bixinaynaa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dowladda maanta jirtaa waxa weeyaan waa gruub, gruubkaasi ilaa iyo 91-kii waa gruub shaqaynay buu ahaa. Ummaduna imika way aragtay diyaarna wax loo yahay in la iska kaashado. Qodobka afraada ka hadlaya waxa weeyaan nin kale inaka ahayn waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha markuu yahay by bit wixii dhacaya inuu la socdo oo uu istaago goob kasta oo wax ka dhacayaan ayay ahayd. Waxa qabadkiisii ugu weynaa wuxuu noqday Saacad Yuulis oo qorihii aad ka qaadeen qolada beeyada soo celi oo weliba amarku bixiyey. Taasi waa taa. Ta kale janabku maalintii dhaweyd hadalka uu yidhi waxay hadal firdhina oo dagaala oo bilcadaana oo la garan karayo. Taasina waa mid Muuse bixi dowladdiisu waxa weeyaan waa dowlad aan dhex ahayn oo dhinaca oo la socota dowladda ee la socota shicib la socota oo dadka isku hubeynaysa qoriyaha isugu dhiibaysa. Taa waxaa noo cadeynaya ninka leh Faisal Bootaan ee gobolka Salaag taliyaha ciidanka ka ah. Ninkaasi horena waanu sheegay anigu warbaahintan uga hadlay, waxaan idhi maalintii la weeraray banka intuu darawele tegey buu yidhi geela daran geeya oo lahaa tigrikadii dowladda waxba kaga jiray. Imikana 4 koole ciidan buu ka fadhiisiyey beesha Saacad Yuulis si aanay u dhaqdhaqaaqin oo biyo u doonan oo aanay qof xanuunsanay u soo qaadan oo u soo qaadan oo qof aanu magaalada uga bixin ay u tirigareeyey. Haddii ay dhacdo beesha kale wax ay gaadhaan isla ilbiriqsiintaana gaadhin ayuu soo gaadhaa. Ciidamadu waxay ilaadeen amarka 4 saacadood 6 saacadood ama 6 saacadood ama uuba iska daayaaba oo maba yimaado. Waxa ku markhaatiya maalintii banka dagaalku ka dhacay 8:00 subaxnimo ayuu bilaabay dagaalku ilaa iyo 12:00 habeenimo. Wax ciidan iyo wax howlgalo oo military oo uu ku dhaqaaqay oo tallaabahay ma jirin. Ciidanku ay u qeylo dhaabiyaan oo yiraahdaan dhacdadaasaa dhacday oo dhinacan ka dhacday inuu iska dhagatiro, haddii ay dhinaca kale wax ka dhacaana inuu markaba yimaado. Sida dhacdadii ugu dambeysay ee shalay dhacday ee jidgooyad ahayd ee baabuurka loo galay ee lagu rasaasiyey wax lagu yaalay tii ka horreysayna ay ahayd booyad sidaasida oo yaro dhexda loo galay. Marka ninkaasi waxa weeyaan aad iyo aad buu calaamadsan yahay, waxa weeyaan si toosa buu beesha ula socdaa. Ninka u hanjabiya jeneraalka ee leh jeneraalka soo qabanaya uwa gacan ku dhiigle haw mani gacan ku dhiigle ayaa ku nool dalka ku nool. Markaanu aan taabano ila kaahin Muuse Biixi ninka la ilaado Saleeba Gaal 4-9-kii waxay burca ka sameeyey waa loogaa. Waxa weeyaan meydkiisaana u tegi kara caare meydkiisa ayaana u tegi kara waa waxay ka sheegaan. Qodobkaasina waa qodob weyn. Qodobka jira waxaa arkay odayaal daraad hadlaya oo 4 ah wadan iska sufahaa dad loo jawaabo ma ahayn. Laakiin nin ka mid a waxaan leeyahay inamadii ree andrejka ahaa dhakadaadii saaran yihiin
marka xisaab timaado ya dee raadkaagu waa lagu daba taagayay ugu dhacdadii ka dhacday ceelof weyn ee ugu dambeysay dhacdooyinka qurbaxa ah ayaamaha waxaan maqlayay tv-yada ka arkayay reerkan tolka ayaa aanu wada naalay aanu isdilaynay waxaan ka maqlayay saddex dumar oo urur labay dileen annagu dumarka allana nooma geyn mana dilin mana qabno waxaan xukuumadda u caddaynayaa iyo ummaddaba cid baa u xidhxidhan oo qiraal ku ah oo ay baabuurtoodii jirhsiiyeen laakiin maatooyinka iyo waxmagaratada iyo dadka dadka annagu ma geyno mana dillo marka waxaan u sheegaynaa dowladda iyo adduunweynahaba ummaddaba muslimiintaaba inaanan annagu dumarkaa qabin qad iyo salitoona kulahayn dhacdadii dhowr dhacdaa dhacdo isdaba jooga waxaa jiray inaan meel iska hurda oo la dilay rabadaan isagoo sooman oo salaadii tukaday waxaa jiray weerar tignikale oo aanu weligayba isu adeegsan oo lagu qaaday karamaan oo geel loogu marmarsooday geel baanu darangeynaynaa darantu dee meel walba waa ku taallaa ceelqor bay ku taallaa eexay ku taallaa ceelofin bay ku taallaa meelaanay dareen ku ool ma jirto waa marmarsiya la yidhaah waxa weeye dhacdooyinkaah wax alla wax reerka laga qabtay ay sameeyeen foosha xun leh wax alla wax looga qabtay oo laga xidhxidhay oo xukuumadda ay wax ka qabatay ma jirin laakiin dhacdooyinkii ka dadabeeyey ilaa gabiley ilaa hargeysa ilaa berbera annaga waayeelkayagii iyo dhallinyaradayadii intaba jeelka ku xidhay xukuumadda markaan waxaanu leenahay xukuumaddu ma aha mid dhexe oo dadka u dhexaysa waa mid reer garab siinaysa arrimahana waxaa ka dambeeya ina kaahin iyo faysal bootaan iyo rag la mid ah oo ku adeegta ilaa tan iyo maanti dagaaladu dhacayeen xukuumadaha kulmiya isaga dambeysayna maalinba ninkii kursiga joogun baa ku adeegta waxaanu leenahay ceelof weyn waxaa ka dhacday imika ceelof weyn dhinacna hubku dhigid baa lagu sameeyey culayskii ciidankana waa la saaray dhinacna hubkii iyo askartii waa isdhinac socotaa naftii askartii waxay waxqabasho ay wax ka qabataaye hubkii bay iyadiibaaba nafteedu baqday arrintaasuna waxa weeye ina kaahin iyo nuuxtaani iyo ina bootaan waxaanu leenahay adduunweynaha waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka iyo adduunweynaha waxaan u sheegaynaa inaantanu dowlad cadaaliya oo dadka u dhexaysa inaanay ahayn ay tahay mid gacan bidixaynaysa oo cid u adeegaysa cidna ku shaqo leh waayo horaa waxaa naloo yidhi markii waa ka daba boodaan labadii inanba waanu sugaynay wax alla wax naloo soo qabtay iyo gacan ku dhiglo naloo keenay iyo hawl naloo soo qabtay dagaal baa naloo ku curiyey waxba xukuumaddii kama qaban waxaanu leenahay tanu xukuumaddanu dee nin dagaal kaga jawaaba mooyaane cabasho loo cawdo iyo waxyaalo loo cabowdo midna ma leh dowladdu waa gacan bidaxays wixidu ma aha mid cadaaliya ciidamada qarankuna ee goobahan ku suganayna eed ma leh waayo de waa la xukumeen amar baa la soo siiyey amarkii unbay ku shaqaynayaa eedna uga yeelimayna hadday tahay boolis iyo hadday tahay militariba waxaan tacsi u dirayaa arrinkii ninkii ibraahim sheekh isxaaq ee aan gudub hore noo dhexayn ee dhibaatada dhacday afarta sano soconaysay ay saamaysay isagoo aan dee cidina u jeedin tacsi baan u diraynaa waxaa laala waxaa ku samraysaanna diyaar baanu u nahay ciidanka annaga culays baana saaran laba guutaa labada madaxba naga fadhiya oo aan beesha kale la qabin gaadiid ubiyo soo dhaamiya baxaa ma jiraan mid miyi ka yimaada ma jiraan culayskaasi sidii odayadii hore ka hadleen faysal bootaan ayaa laga shaqayn lahay oo madaxdii degmada joogtay ee cid kastaba ahaatay ka shaqayn la'dahay waxaan leeyahay caalamka iyo dowladduba ha ogaato